howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamada madaxtooyada maamulka galmudug ayaa lagu soo qabtay toddobar ruux oo ku eedeysan in ay ka dambeeyeen dilal la xiriira aanooyin oo ay ka geysteen koonfurta gobolka mudug ee dowlad goboleedkaasi galmudug. Deegaanka dhagaxtuur iyo deegaano kale oo u dhow ayaa lagu dilay dad rayid ah, waxaana falkaasi la xiriira maleeshiyaada hubaysan. Galmudug ayaa sheegtay in xogta raggani ay ku raad joogtay toddobaadkii u dambeeyey ay ku guulaystay soo qabashada. Howlgalkani waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada madaxtooyada maxamed ganyax cabdalle, waxaana ku helinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, odayaasha deegaanka, iyo shakhsiyaad kale oo kaalin ka qaatay soo qabashada toddobadani ruux. Eedaysanayaasha ayaa loo gudbiyey xabsiga magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug, waxayna halkaasi ku sugayeen xukun maxkamadeed, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Maamulka gobolka mudug dhinaca galmudug ayaa dalbaday in gacan adag lagu qabto maleeshiyaadka dilalka aanooyinka ah ka geysta deegaanada gobolkaasi oo ay sabab u noqday dhimashada dad rayid ah. Zikriye Cismaan Cabdizage, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.